wararka ka imaanaya gobolka shabeelaha hoose ayaa ku waramaya in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa Mareykanka u tababaray ee Danam ay degmada Walaweyn ku dileen nin nabadoon ahaa oo si weyn looga yaqaanay degmadaasi. Falkaan ayaa ka dhacay xaafadda Xudurweyne ee degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose, waxaana wararku ay intaas ku sii darayaan in ciidanka Danam ay gurigiisa kala baxeen nabadoonka isla markaana ay dileen, iyagoona intaas kadib meedkiisa horey u sii qaatay. Dadka xaafaddaas ayaa inoo sheegay in ciidamada oo hubeysnaa ay nabadoonka ugu tageen gurigiisa isla markaana ay dileen, kadibna meedkiisa ay qaateen una qaateen dhanka saldhigga Mareykanka ee deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeelaha Hoose. Gudoomiye ku xigeenka degmada Walaweyn Yuusuf Cali Buule ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay gudaha degmada ka geysteen fal argagax ku abuuray dadka deegaanka, waxaana xusay in ciidanka Mareykanka uu tababaray ee Danam ay ka dambeeyeen dilka loo geystay nabadoonka Axmed Xuseen oo ka mid ahaa odayaasha degmada Walaweyn. Ninkii waa la dilay habeenimo gurigiisa looga yimid, yacni xilli oo ay ahayd kii barka habeenimo oo kale guriga lagala baxay, waxaana lagu dilay guriga banaankiisii. Waxaan warkaan ku hayna isheenan ma saarin, meedkiisina ma hayno, daawiciisina ma hayno, laakiin waxaa la leeyahay waa la dilay. Soo afku batay, aan xaqiijinay xabada iyo rasaasi iyo fooqeedi meesha aan kasoo haadanay. Wuxu hadda caddayn kale aan kuhaynan ma jira, ilaa rasaastaas meesha ka dhacday iyo dhiiggiis meesha aan ku aragno wax kale ma hayno. Meedkiisina waa la qaaday, yani cidii bisha qaadatay mafahan, dadkii dileena la tageena. Wallaahi waxaan ku tuumaynaa ama horba ay u dhacday bishii todobaad ee sanadkan soo dhaafnay, labana lagu dilay tuulo u dhowan Walaweyn. Taas ama loo dilay, waxaa dilay Danab, meedkiisina way qaateen. Ilaa haddan lama arkin meel lagu aasay iyo meelay jiraan, ilaa haddan lama hayo, haddana iyaga lagu tuumaya. Gudoomiye ku xigeenka degmada Walaweyn oo sii hadlaya ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay wax ka qabato falalka arxan darada ah ee ciidanka Danam ay ka wadaan degmada Walaweyn. Kula waxaan gaarsiinaa qof waa dhimanayaan, qof banaadan waa uu dhimanaa, nooshiisa waa dhimasho, qof aduunkan ku waaraya malahan. Waxaana u baaqnaa dariiqtaan gaarsiinaa waxay ahayd qofkaasoo nolol lagu qabtay ama ha ahaado qolooyinkan kale ee meelaha ka shaqeeya ha ahaado ama maaryaan ha ahaado ama nax walba ahaado, shaqi ma dhiwaayo. Qof lasoo qabtay gurigiisa lasoo baxay guri baxay lagu dul ama banaankiisa lagu dul ilma hortiisi, shariga islaamkana ma qabo, mudda oo kristaanna ma qabo. Waxaana u baaqi lahaa qofka haday tuumaan ama waxay ku tuumaan inay qabtaan ay baartaan, markay baartaan kabacd maxkamad ay la siigsadaan. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer waxay degmada Walaweyn ay ku dileen dad shacab ah oo ay ka mid ahaayeen odayaal, kuwaasi oo meedkooda ay u qaateen saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeelaha Hoose oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Soomaaliya.